madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markii uu soo gaaray akadeemiga Carbiska shaqo qaran waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. inta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeeriyay wajiga koowaad ee barnaamijka shaqo qaran oo muddo 3 bilood ka socday deegaanka Darweyne. Dhalinyaradaas oo tiradoodu dhammayd 1500 arday. Madaxweynaha Soomaaliland ka qaybgalka munaasabadda waxa ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas'uuliyiin xeel kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada qaranku uga gol leeyahay barnaamijka shaqo qaran ee lagu jeenayo dhalinyarada Soomaaliland. Shaqo qaran waxaanu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar ifiya aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaanu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof oo muwaadin heba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Waxaan leeyahay maanta 2020 May tahay 2019. waxaan cod dheer cidwalba ugu sheegayaa inay shaqaha qaran maanta u dareereen iyagoo guutooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowgulaha ka noxo Soomaalida ku farxo. Shaqa qaran waxaa ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta hore markiisa. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa fariin u diray dhalinyarada shaqo qaran ka aflaxday isagoo la dardaarmay. Dhalinyarada shaqo qaran ee kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoowayaashiin dalka xoreeyeen markii hore isticmaalkii ka yariyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabaddii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigan ma yegleeleen, dhalinyarada imika waxaa la rabaa inay dalka dhisaan oo kor u qaadaan iyagay sugeysaa. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwa ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahal wahayo ee ku tiraaba inagu reer walbaana wax inooma ogola. Waxaynu qaban karnaa wacid baana taageertay, xaggeynu wax ka aadnaba waxba layna soo mariyay, macid baa inoo maqan ee halkaa ayuu runa. Isagii baa ku dhabeeray, carruurtaa ku dhabeeraysa, waayo cid kale wax ka sugaya inay daan kuwa dheg u dhigin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa kale uu yidhi, dhalinyarada shaqaara waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka oo dalku markuu u baahdo u yaraayo. Koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa goobta ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muadinka oo ka warramay maraaxilka barnaamijkani soo maray iyo dhalinyaradani goobaha ay ka howlgeli doonaan ee shaqada qaranka ay kaga beegmi doonaan. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhalinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilal iyo gabdhaba leh. Wasaaradda shaqagelinta waxaa ka howlgeli doona 920 dhalinyaro ah. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 590 dhalinyarada ka mid ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga waxaa ka howlgeli doona 620 dhalinyaro ah. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doona 11 dhalinyaro ah. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doona 15 dhalinyaro ah. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumeysiga waxaa ka howlgeli doona 20 dhalinyaro ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka howlgeli doona 30 dhalinyaro ah. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhalinyaro ah. In dhalinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin 17 habla yihiin ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid
تليها أيضا كقرن كجمهوريه سوماليلان سريجا سنوح إسماعيل تاني دكتور أن آدم إسماعيل إيه موسى محمد موسى أوكوها اللي أفكر دلني يرضى شقا قرن أيه هندساها شقا قرن كتل مامي قول قرن أو سوماليلان قادي تاسو إبا فرف بيعان المقونيسا هيان كاللوغو هرو مرينيو بلسود سوماليلان جودوني كبرنامج كشقا قرن مركو كوامد كاميدا أرتياد يقرشوين كمدحوينا جمرد سوماليلان كاسو لغو دونين لغو كبعيو كو أقونت يحرفات دلني يرتا سلو چغليسي دل كودهويو لونة چهيو لابا إن لغا فايديستو حوغ يو مسكاعدة دلنيارتا عصوب إي سوكر إيسا واح دل والبا وهر مركو قادا سو شق دلنيارتي إيسا وغا فايديستو لما دحوين مدادة يتوغين سير معلمين تو ربور نوغ سو قدبين ايين آد بيواشح واناك سنايين واحد باتال لغم سو شيغين انتان أركيين آد بيواناك سنايين نظام كوغا أخلاق الدودة يوحي رجو كوغوا وحلقوا فرحوا رنك متعلمين علمي نكا ضغن كان نمبو كدقا نكا رقا عن لون نمبو كدقا وحان أم هادنا قيا إلهي وحان أم هادنا قيا ملحوين هيكا سومالي لاند موسى بيحي عبدي او ياشي قرتي باهيد اللوقبو اندالين يرادا لدي رقليو لا تابرو فرصد أي سكون موتيانا لسيو آد باردين إذن كما هنغيا إلهي وحان كبريا إن إلهي سومالي لاند إننا إلاليو عدو بدن باديال أياد ليدهين خورو مركا آد سماي سامبا عدو بدن بوسو تيدن أيا وين اسكو دوبنانا إنا بردوان عيديد إسماعيل أكيد ديغان كدر رويني.